السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دمان دا وديال ملو البعدون دا دافه دا كجوكتان هلكن ومقالة دا قارسة وحامان تا برنامج كينا مرتين نوغا علي فاتح يو صديق حيدر ولو لو صوماليات السلام عليكم صوت دابعين بوغن عدار كيسان قبر ونعكسن وحا اي معلومة كسوغن يهين مقالة دا تاني قارسة وحانا كوريسن دونا بوقشة دا يكوي مادين magaalada Garissa oo horeba ay u joogi jireen ee buugan ay ku soo bandhigeen meelaha ay booqdeen iyo waxyaabaha ay la kulmeen ee soo dhawaaw Cali iyo Haydar Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marka koowaad aad baan u dhawnahay waan ku faraxsanahay wareysiga qiimaha badan Cabdi Faarax waa mahadsantii walaalkaadigana Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawadaasha qiimaha badan iyo walaalkeena Cabdi Faarax oo barnaamijka inoo daadihinayo aad baa ma san tahay badan aad noo ku salaameyna waan ku dhawnahay barnaamijkan qiimaha badan aad doonayso inaad mustaqaantaad naga wareysato Garissa iyo marxaladaha kala duwan oo buug soo maray oo aan Garissa inta ku soo bandhigeyna wax dhowr maalmo ayaad Garissa joogtaan dhowr meel ayaad booqateen dib ayaad ugu soo laabatay magaalada Garissa bal ka waran soo laabashadiini iyo booqashadiini magaalada aad imaateen maxaad kala kulanteen عبد يورتا مجالا غارسا ما همك نو رسالي مانا مجالا ندي ومشان شو بترني هدنا وكسو لابن وحنسى ادو فرحسن همرو بانا سيجاري فرحت جلسا انا غو مجالا دي اوضا وحو اوتري ان دبو سو لابن ادن او تاس او فرحسن هاي مجالا غارسا وحكالكولا ني ادو ونكسن خيار ادو قلبي ونكسن اهلو دين gabdho wada xijaaban xitaa waxa la yaab kale waxa kamida Garissa madaxdeeda gabdhaha siyaasiyiinta markay kula kulmayaan way xijaaban yihiin qaar ay dhashar qabaan marka waa wax run ahaantii aad loogu faano waan ku faraxsanahay magaaladeeda inay tahay hormuudka magaalooyinka Soomaalida ee ah dhinaca diinta asturka iyo xijaabka aad baa ugu faraxsanahay waanan oo kaaga mahadcelinaynaa adigoo ah Cabdi Faarax iyo idaacadda kulmiye inaad ahaydeen dadkii awoodda ugu badan geliyay soo dhaweyntaanada iyo magaalo ku hayntaanada aad baa u mahadsantii Sadiq Xeedar sidoo kale magaaladan ayaad wax ku soo baratay muddo ayaad naga maqneed waxaad dib noogu soo laabatay adiga oo wata buuga gabadha wanaagsan bal ka waran soo noqoshadaadii iyo goobihii aad tagtay Muqdisho ayaad ku soo bandhigteen Nairobi ayaad ku soo bandhigteen Garis oo hoygii Soomaaliyeed ah oo aad dhanka diintana ugu horeeyso ayaad imaateen maxaa isbeddelay oo saddexda meel aad tagteen ayaad aragtay ama aad ka dhawaajin kartaa ugu horeen nolosha Garissa way ka duwan tahay magaalooyinka kale aan buuga ku soo bandhignay waxayna ugu duwan tahay deegaan ahaan Garissa waa deegaankeeni waa magaaladeeni dadkeeni baa joogan inaan buuga ku soo bandhignana qiimo iyo sharaf bay magaalada u tahay wilibana buug ku qoran luqadda Soomaaliga waa wax aad mudan in la soo dhaweeyo aad loo boogaadiyo aan dhihi karo buugga in badan dadkii way ka faa'iidaysteen dumarbaha ugu badnaadee buug waa laga faa'iidaystay si wacan waana loo soo dhaweeyey de Garissa in badan waa ka sheekeyn doonaa wanaagga iyo qiimaha ay leedahay magaaladan aad ku qiimaha badan aad baad u mahadsantahay Cali Faatix dad qaarkood baa u haysto buugga qoristiisa iyo howlaha daabicidiisa iyo dhammaan in ay wax fudud tahay caqabada intee le'eg ayaad kala kulanteen muddadii aad ku guda jirteen fikirka markuu idinku dhashay buuggan inaad qortaan caqabada intee le'eg baad kala kulanteen Cabdi horta buug waxa la yiri libaax nin aan aqaanin ayaa lax ka rita qof ku dhahaya buug qoridii waa fudud waa qof aan libaax aqaanin oo lax ka rito kale buug horta qoridiisu wax fudud maaha haddana buugtu waa kala laba oo mid waxaa lagu qoraa macluumaad kaydsan oo ku diyaarsan lagu guuriyaa kaasoo kale qoridda oo deeltarkeedu waa aan hawl yarayn mooyaane culayskiisu aad uma weyno tusaale waa adiga Cabdi Faarax oo maanta buug soo qaatay buugga waxaad ku qoraysaa taariikh nololeedkaaga yaani wax weyn ma aha baaritaan uma sii baahna meeshaad soo martay waxaad xasuusatay iyo hadda kor muuqaalad meel ku duubtay iyo waxaad ka sheekaysaad ku qoraysaa midna waa mid aad buuggii qoraalkiisina laga rabo macluumaadkiisa inaad raadisana laga rabo
mid ugu adag ee buuga marka aadka dadku ugu cuslaadana waa raadinta macluumaadki de waxna way kala duwan yihiin oo hadalka marka aad ku hadlayso iyo marka aad qorayso aad bay u kala duwan yihiin marka hadalka marka aad qorayso wuxuu baahan in aad loo sugo wax sugan u yahay marka buugan marka ugu horeysay de qoraalkiisa habeenada qaar maana siixan jirin laydka iyo saa isku fiirinaysa computerka iftiinkiisa iyo hawsha aad ugu jirto caawada indhaha gubiyaha oga daayaan yaa laga yaaba inuu waagu kugu bariyo saad shaqada ugu jirto hadana sidaas oo kale tamirku waagu ku bariyo waxa laga yaaba macluumaadka marka dib u noqoto inaad aragto macluumaadkan waxba ka jirin waxa xaalad dhan ku soo daaleysa oo la dhaho macluumaadkan waa masugno hal tirtiro dib ha loogu laabto hadana aad sahalki fariisto hadana macluumaadka la raadiso markii horta mid waa mid oo buuga qoridiisu wax dheeldheel ama igu soo orada ma aha xagga caqabadaha kale ee buug markaad ku jirto oo shaqadan aad hayso wax lay badan aad ka tagaysaa shaqooyinka kale aad ka tagaysaa hawlo badan oo aad qabsan lahayd oo xitaa nolol maalmeedkaaga ku dabari lahayd ayaa si toos ah uga tagaysaa shaqadana si dhab ah u wajahaysaa marka waxa dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaad wado waa iska maala yacni hadaan dhaqaalaha laga sameeyneynin waa iska maala yacni oo inta ma arkaan dadkeena uma bisla waxaan taariikh bugali doonaa qof wax ka haray dad buu saameyn doonaa dad baa dartaa ku hagaagi doonaa dadkeena waxaas rekordka uma ugu jiraba arrintaas qorshaha kuma darsadaan marka waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha hadaan laga sameeyneynin maxaad waqtiga iskaga dhumeynaysaa marka caqabadaha intaas ku soo koobi karaa laakiin aad u badan yihiin aad baad u mahadsan tahay sadiq kow iyo laba buugan aad buu u caan baxay geyiga soomaaliyeed laakiinse inta muuqaalkan daawan doonto ciwaankaasi gabadha wanaagsan markay arkaan kulligeen waan isla fahansannahay laakiinse buugga gudihiisa maxaa ku jiro kow iyo laba waxyar faahfaahin haddaad naga siiso buuggan waxa uu ku saabsan yahay adigoo soo koobaya maadaama su-aashaada ay kooban tahay jawaab koobanna aad iga rabto buugga gabadha wanaagsan ciwaanku waxa uu ka waramayaa ama wuxuu tusayaa in yani uu ka waramayo gabadh wanaagsan bimacnaa wanaagu iyo gabadhuba way wada socdaan leanno gabadhu cid walbee la dhalatay bulshadii kasoo jeedaa hooyo waayay xaas waayay walaal waayay bimacnaa wanaagu raggii dumar bay u baahan yihiin gabadhu mar haddii wanaagsanaatana reerkii ehelkii iyo qoyskii iyo bulshadiina way wanaagsananayaan marka buuggu waa buug taariikh shareeco dhaqan iyo talooyin buu ku sugan oo aan isleenahay dumarkeena iyo raggeena buu u baahan yihiin haddii aan sii dhexgalana dumarkii waxay soo mareen marxaladooyin kala duwan hadday taariikh noqoto carab iyo cajabba ay soo martay sidoo kaletana shareecada iyo qur-aankana dumarku qiimo aan la qiyaasi karin buu mar walba siiyey una gooyey keliyay loo baahan yahay xilli walba in lais baraarujiyo lais xasuusiyo sidoo kaletana dhaqanka soomaalideena dumarku si gooniya buu u sharfay wax walow ay jiraan dhaqamo kaloo aan dumarkeena aan u cuntamin oo haddana loo baahan yahay in laga wacyigeliyo loo baahan yahay in la balaarujiyo dadkiina mataqaanta hadda loo sheego in waxaasi aysan ahayn wax haboon qoyska iyo wadanolaashaha waa ka waramayaa iyo dhibaatooyinka dumarka soo wajaho haddii internetka la yiraahdo iyo haddii la yiraahdo nolosha caadiga oo diiwaa hore ka duwan maantadan aan joogno marka buugga inahaasoo ka kooban buu ka waramayaa maadaama warkii soo kobaaji tiraaday intaas baa kusoo koobayaa laakiin buuggu inahaasoo qodobaysan ayuu sii ka waramayaa oo sii kala dhigayaa anagu mataqaanta haddii ka xiganayno shareeco dhaqan iyo talooyinba cali faatix magaalada gaarisa waad ammaanteen diinta iyo dhaqanka wanaagsan waxaad booqateen goobo badan oo dumarka soomaaliyeed ay ku bartaan diinta laakiinse taasina waxaa loo soo maray dadaal badan in heerka maanta ammaanta ah ee dumarkeena gaarisa ay gaarsiisan yihiin xafsa bintu siriin oo saddex qeyb ah dumar ayaa dhisay oo dadaalkaas iyo juhdi ku geliyey in maanta dumarka soomaaliyeed ee gaarisa ku nool ay diinta ku bartaan waxaad sidoo kale booqateen xarunta hooyo xaawo koosaar waa madarasa uu dhisay walaalkeen mudanaha wasiirkeenna aadan barre ducaale oo qeyb libaax la ka qaatay maanta diinta in magaalada gaarisa iyo dhaqanka suuban gaar ahaan dhanka dumarka ay noqoto mid guulo badan laga gaaray marka aad booqateen madarasadaasi mudanaha uu hooyadiis u waqfay iyo dumarkii iyo wixii aad ku soo aragteen
كو يا لابو أديكو سو كو بيا محا كو سو دعي او آد أركتي رجالس يقبلها جلباب كو ذا أسترنان تو ذا يدين تو ذا ما لبضا نات سو مرتي عدي هرت السؤال شاس جوابتي إذا ما هاي إن هذا سو كو محا يا لي وحلا قدر ما أنكر ما أها وحان تقني مركز حفصة بنت سيرين رنهانتي ومركز اللو دياري ولي بهالقيبة أيان أنا وكأرجني مركز أدو ديارسن قبل تشوج وحبرتي تشوجان حتى وحليش معلمين توني قبل يهين يعني قبلها مركز أرجتو سدي أديارسين يهين علمي جا قبل بقى هذا الشيء بقى أما لمركز كوه هذا الشيء يعني قبلنا وح أقوم كده وكان مكان أرجتو هذا دولة عجيبة إسا مركز رنهانتي هذا أبوه قاعدين يا وحنسد وكلا تجني خميس هذا يوجد ميس مركز كا هو يحاول كسر وحلا إيش هاي مركز كاز إنه للسياسات تكتب وزير دعاء له رنهانتي أرتو وزير كأدبان أقوم هذا علينا محيي لي أرتو كرير مجالسنا هاي الرجالسة مركز كأنت تجني أو مركز ناين سيد المدرسيين كمركز كود لكن هو تلا ذا في أي بيجا هو الكود وكلوها هول إن عول بأيزيه كجحرن، إسبيكردي شيء سمع عادي زي كود لكسينهين، روج عسيا لقد يعني مضحون أدرس لازم مرة المضحون الوصول ويا. وقدرين تدين تسوى قدري. ها وقرنا إسا احترام أنت بدنا سمعلي ذي أنا، مركو إسكول لسنا أدب الله قرحيا، حضي إما تؤين حق الدين تلا إما ذنا، مليار أو بلعات كركيضة يا لسك أوطة، مركا ماشان سي أون نظام سنتهاي. iyad dulkay hayso gabdhaha kasoo baxa nooc yihiin runaanti aad baan oo la tacajabay buug gabadha wanaagsan iyo gabdhaha wasiirku meesha ku hayo waa dad kale isugu tala galay markii baan horta waxaan go'aansanay oo aan jiclaanay inaan wasiirki raadino buug u geyno xaruntan iyo qaabki iyo wuxuu u soo maray kala sheekaysano anagana bal buug iyo xaaladiisa aan oo aan u soo banin oo ga sheekeyno marka inay runaanta isqaadan karaan aad bay igu muuqataa dambeen idinko muddo kooban ku qaadanaya magaaladii dhowr maalin ayaa joogteen haddana waad naga laaban doontaan inkastoo arintaasi aan jeclaan lahayn in aad xooga waqtiga nasiisiisan oo nala si joogtaan maxaad baaqood u direysaan reer Garissa reer Garissa horta aniga labada dhinac aan baaq uga diri mid waa diinta minna waa madaxda diinta meel fiican ba soo gaarsiin maanta magaalo waxaad maraysaan Soomaali markii Garissa magaceeda la sheego lagu soo xasuusto gabar xijaaban iyo madrasa la akhrinayo horta wanaagaas waad ku amaanantiin laakiin yuu sidan ka dhumin haysta wanaagaas dadaalkaasi wada si xoojiya midna waa madaxda horta ummad xun ilaahay wuxuu ku intixaamaa madax xun reer Garissa inay wanaagsan yihiin madaxdoodu ma xuma dadan tusaale u soo qaato wasiirka oo kale ninka artay diinta ka shaqeynaya waa iyo kuwa kale ee magaalada nagu soo dhaweeyeen sida hadda gafanaha magaalada oo kaleeto waa nin culimo oo wadaad waa marka madaxda aad haysataan ku fara adeyga madaxdiina haysta garab istaaga haday khaldamaan u nasiixeya waqtiyada idin baahdaan wax la qabta hana ka rajaynina wax walba u baahataan in ay idin qaban karaan maxay ila qofka waad nacaysa adigu hami weyn kale markuu wixii ku qaban waayo xanaaq iyo in banaanka la iska aflagaadeeyo ayaa bilaabanaysa marka xaqo uu kaalmeeya mid walba idinkeeda kamidana in jeebka loo buuxiyo niyada ka saaro waa ka baxsan tahay xeer adigu hadda Garissa horta way amaanayeen waxaanu ku amaayay waxaanu ku amaanayeen dhowr shay oo horeen diinta iyo xijaabka iyo gabdhaha reer Garissa aad u wanaagsan sidoo kale ta Garissa culimo aad u tirbadan baa kasoo baxda oo joogo waliba xil walbana madarista iyo masajidada ka wacdiyo oo dadkii wanaag u faro in arinkaasna ku boogaadinaya aan la sii xoojiyo in umada kale ee dad kale tan arisay Garissa wanaag u hafaafo balse hal baaq oo kooban oo isleeyahay wacyiga reer Garissana u baahan yihiin waxa weeyaan luqada Soomaaliga laana buug intaas soo bandhigeenay awoodney
تلوين كي دادك إنو سو جيزينا ينحو أحبوغ إلا ترجمو تاسنو يكسو حييهين وصو دوينينا والسي لنك كلا أرين كاسو حيو تسيني سا إن باهوين لوقو لوقد سوماليغا ما دام آن أمد سومالينا هاي لوقد آن لينا هاي ودن كان آن كولينا هاي تاريقي مغا عيادين قطة نوغل بسياسة دي لخن كيبو إن أرتو لوقدين ديبو غلاوانو حوشينو أخرينو وحنا آن كقرنو لأن أمد والوقدين أد بدو مهات سنتهين كسو دوادة مغالة غارسة أد بان أو فرحسن هاي إن آد بوغ قيمة بادن آد نو كنتان آد صو دا بعدان دو مركيني أنقب آن كفا إيدي سنكرنو حدي لعلا قف او دمعو ان بوغن قبدو واناكسن ان او دلبادو اما او هلو هالكي لغال حريري كرا اما هالكي لغي هلي كرا سيدو كلا عبدو اديغان عبد فارحاد با ام حسن تهي بوغا ارتا غارسا وحا كيان ناي وسكيرا مركوربا وحنا حدا ويسيدا مانا يعن مركا وحايلة تهي ماشا اوغو في عاني لغي هلي كرا ومجالد نيروبي أو أنا جانا لالاس وحريرو كديبنا قف والبي تيرادو أبا هذبا ولوسو دي بدونا إن شاء الله تعالى مركا حقا سعلاقا سوضا البنايا نيروبي إن شاء الله وات أهد بادو مهد سنتهين أهد بان أغو فرحسان هاي لكولن كينا هنا مجالد غارس إماتان السلام عليكم